markii aan tagay degmada saxo si aan uga soo qabto shaqooyin markaasi aniga ii gaar ahaa. Hase ahaatee waxaan saaxo ku arkay xaalad qof bini aadan oo damiir lehi aanu ka aamusi karin, waana taa mid ay igu khasbaysa inaan idinla wadaago. Halkani waa degmada saaxo, waxaa ku nool dad aad u fara badan, kuwaas oo ay ka muuqato abaar baahsan. Sidoo kale saaxo waxaa ka muuqata dhiilo colaadeed. Waa deegaan ay isugu darsantay xaalad colaadeed iyo weliba mid abaareed. Dadka halkan ku nool ma aysan helin weli wax gargaara marka laga reebo xoogaa yar oo biyo ah, kuwaas oo ay ka heleen dad walaalahooda oo muxsiniin ah. Hase ahaatee waxaan saaxo kula soo kulmay dad soo ciirtoobay oo dhulka miyiga ah ka yimid kadib markii xoolahoodii ay ka baabbe'een. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Dhagfiin Xasan Faarax oo ka mid ah odayaasha deegaankaas. Waxaan kaaga warramay abaar xun baa jirta, xoolihii waa dhammaaday. Wax rajo male. Dadkii waa saxaro. Kulli meeshu saxaro. Wax xoolaha rajo laga qabo ma jiro. Waka. Loodi meeshii shaqadeedii baa taalla. Saddex weylood baa meeshii taagan hadda. Oo kartoomadii hor yaalay. Kartoomadii aan weli siiya. Wax kaloo aad siisa ma jiraan? Kartoomba un baa siiya. Ma waxaad weyday wax kaloo aad siisa? Wax kaloo aan siiya waay. Wax kaloo aan siiyo. Ma waay. Dadka saaxood iyo anigu ugu weyn inaan nolol baxaysan iyo cunno la'aan. Awal abaaruhu markay dhacaan dhulku wuxuu lahaan jiray cun, cawska wuu lahaan jiray iyo nagaar, iyo wax xooluhu maaragtay ay ku soo baxaan. Waxa weeye hawshaasi waa geelii iyo arigii iyo ilaahay kulli intaba way ka dhamaysay. Geelaa ugu seedi roonaayo haddeer uu isaguna yuu wadada ku dhaca. Arina waaba jaawiyey. Anigu waxaan ahaa degaankan ceelka saaxood la yiraahdo yaan ahaa laanta guul la weyday. Ariga halkaas ku dhammaaday. Arigii anigu aan lahaa halkaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo jiray dadka waxaa laiskaga warqabaa si maaragtay soo terror nin walbaba degaankiisa dadka deriska la ah ama dadka awal ay wada dhasheen oo wada deganaayeen. Intaas yaan anigu ka warqabaa. Nin walaalkay ah oo aniga igu weyn waa dhintay. Waxaana weeye hadalku wuxuu gaaray heerkaas. Intii aan saaxo joogay waxaan kaloo ogaaday in dad ay halkan ugu dhinteen on iyo gaajo. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Caashe Maxamed Warsane Qaal, baan ku magac dheeraa Qaal, dadku meynaastu isku yaqaanaa. Xaaladdan waa mid Ilaahay uu noogu talagalay, mid aan anagu geysanay oo hadda dambiyana waa ku dhex jibaa, laakiin waa abaar saameysay dad iyo dunyada. Waxaa magaalada tan ku dhuntay 4 qof, 2 waa waaweyn oo waa qaangaar, 2 waa saqiir. Siciid Nuur Gadaar iyo Maxamed Aamusane, nin ku magac dheer Aamusane, 2 nin oo waa isku reer isku dhow. Maxamed wuxuu ku magac dheeraa Aamusane, adu Aamusane ku magac dheeraa. 2 waa saqiiro, mid biyaa loo doonay iyadoo biyihii loogu maqan yahay inta sugu waayay buu damcay inuu habarta ka daba tago, waana isgafeen. Markii aanu yaacno aan damacnay inaan badbaadinana waa badbaadin weyno. 4 saacadood baaba nafti uga dhacday. Awal buuse naf badan lahayn, intaan raadinaynaba nafti baa ka dhacday. 4 saacadood buuna maqnaa isagoo mayd ahaan u tagnay. Midka kalena gurigaa looga tagay oo saasoo kale asna wuxuu daba maray ciyaalkii. Isla markiiba wax yar kadib kaba iyo waxba ma uu qabin, ciriduna waa iska kululayd, dadkuna waa iska tan yar yahay, asna tabtaasoo kale isagoo maydo ciridii yaal baan aragnay.